ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo booqashada dhigrin ugu tagay ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan galmudug ayaa ku amaanay sida geesinimada leh heerka gaxisada iyo nabadiidka uga difaaceen dalka iyo ilaalinta dawladnimada kuna booriyay inay si laba jibaaraan hawlaha adag ee qaranka ugu xil saaran yihiin saraakiisha ciidanka xooga dalka ee ku sugan galmudug ayaa ra'iisul wasaaraha warbixin ka siiyay howlgallada argagixisada ay kaga xoreynayaan goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka gaar ahaan galmudug runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato ku soo salaanto xaaladoodana soo aragto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor ayaa ciidanka xoogga dalka soomaalida ee ka howlgala ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan galmudug taasoo ah mid taariikhi ah waxay runtii qabteen u taagan yihiin saacad walba ay qoraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan ilaaliyaan meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay xaqiijiyeen waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya ciidankan sidii hore loo xusay madaxweyne ra'iisul wasaare waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma waxay ku maqan yihiin ciidamada ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka sida ay u taagan yihiin weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii sida aan sheegay howlkarka ahaa u tababarnaa u diyaarsanaa waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan xoog keliya maahan ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada nabadiidka ah iyo cid kasta oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasto oo nabadiid ah hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada inaad la dagaalantaan gacan bir ahna ku qabataan waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhaxda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasto oo ka hor timaado midnimada dalkan hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka galmudug cidna ugama leexanayno gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka waxaan idinku bogaadinayaa mar kale dowladda soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen nasr bashiir cali warbaahinta qaranka dhuusamareeb